ruux dayn lagu leeyahay salaatul janaasa ma lagu dukan karaa? See la yeeli. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay jeneralkan subscribe saar, gambaraalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Laegna saar waxay noo tahay dhiirigelin oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. قال سمعت عبد الله بن ابي قتاده المدني ثقة يحدث عن ابيه ان رسول الله رسولك صلى الله عليه وسلم اتي برجل نن ايا لو كيناي نكاسو من الانصاري انصارتا كميدا ليصلي عليه سن نكاس النبي اوغو دوكدو صلى الله عليه وسلم رسولك الله يوم ميت كان اوغو دوكو ايا النبي لوغو يري صلى الله عليه وسلم وكان يرجو وكانوا يرجون بركه رسول الله صلى الله عليه وسلم ومركا النبي بركديس دعاديس رجينيا ducada nabiga allahumma aghfir lahu qofku yiraa bisu nabigu sallallahu alayhi wa sallam oo nabigu ku dukadaba taasi rajaynayo fa qala nabiyyu nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam salluu ala saahibikum fa inna alayhi daynan meesha uu ka dariishanayo sheekh halka adinku ku dukada saaxiibkiin fa inna alayhi dushiisa dayna daynaa lagu leeyahay adinku haddaad ku tukanaysaan ku dukada macnu shaahidka marka xadiidka laga dariishanayo waxa weeye in lagu dukanayo saaxiibu dayn oo macnaheedu ma aha inuu nabigu ka tegey oo uu yiri ma ku dukanayo macnaheeda ma aha inaan lagu duka karin ulajeedadeeda waxa weeye waa taxdiiran can iddayni daynkuu nabigu ka digay sala allahu calayh wasalam wa zajran can ilmumaadalati bihi meydka yacni in la fududaysto daynka oo la meermeeriyo ilaa heer uu kula soo gaaro aad geeriyooto intaasaad u meermeerinaysay odaysa biyaar berri aan iska bixin bisha soo socdaan iska bixin meel hebla wax iga soo socdaan intaad ilaa aad geeriyooto uu kula gaaro daynku taasu nabiga ummadda uga digay ee macnaheedu ma aha in janaasada lagu dukado inay xaaraan tahay macnaha lagala jeeda sidaa ma aha salluu calaa saaxiibikum adinku ku dukada saaxiibkiin fa inna calayhi saaxiibkiin daynanaa ku sugan qaala abuu qataada wuxuu yihi huwa daynku calaya rasuulka ilaahay dushayda waa anaa bixinaya ku dukado ducadaada iyo barakadaadan u rajaynaynaa rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam anigaa ka bixinaya ku duko qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam bilwafaa miya atatakafalu bilwafaa huwa calaya kaliya maahan ma kafaalo qaadin aad oofinayso qaala bilwafaa fasallaa calayh qaala atakafalu bilwafaa anaa damiinka uu yihi kafaalo qaada inaan oofinayo markaasuu ku tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye wuxuuna tusin xadiisku in asxaabuduyuun lagu dukanayo oo salaada janaasada in lagu tukado aysan xaaraam ahayn laakiin owla tahay oy habboon tahay in la yidhaaho wariyaa deynka ka bixinay sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu dhahay salluu calaa saaxibikum fa ina calayhi daynan hadduu qof damaano qaado waa lagu dukan de marka maanici iyo wixii maaragtaa laga diiday meeshii way ka baxeen hadduu qof damaano qaado marka waxaa fiican markaasoo kale qofka imaamku inuu yidhaaho wariyaa ka bixinaya deynkii hadduu qof yidhaho anaa ka bixinaya uu dukado oo dadka mar walbaba looga digo deynka khatarta uu leeyahay khatarta deynka uu leeyahay